السلام عليكم غير شرف تلقوسو دوادا كل اللي تي في مقال كان وحقوسو عدا قبلها نينكي هاتكو عرقتو علامدان سو سعدو قبر ياهي سيدين وحا جير الدبا عدا اي قبردو كفيرس نينكا كواس او قد نبين ساب او نغوكر اينا قبردو نينكا جعلاتو او ندورتو اني نلالا وداكتو وحا جير التلابين اي قبردو كو اغا كرتو نينكا حرير كالال دحيينو يهانين واناكسن قبر ياهي دي ادن ساحيب لتاهي شوكانسين اينكا دحييو او علامدان هاتكو عرقتو مرنبها نيعن داتكنا كدويسو calaamada koowaad waa qof diin leh qof aan diin lahayn la jirkiisa wax micno ah kuuma lahan adiga ahaan calaamada labaad qofku ixtiraamaya gabdhaha badanaa wixii raadiyaan qof jacayl siiya balse badanaa wixii hilmaamaan in ixtiraamku yahay lagama maarmaan gabar yahay ninka qiimaha badan dhinac walba uu ka ixtiraami doonaa shakhsiyaddaada jirkaaga iyo sidoo kaleeto arrimahaaga gaarka ah aad ayuu u ilaali doonaa wuuna ku ixtiraami doonaa calaamada saddexaad ee lagu garta ninka wanaagsan waa ku daacad balantiinana wuu ilaaliyaa daacadnimadu waa aasaaska xiriirka hadduusan daacad ku ahayn xiriirkiinu meel ma gaari doono calaamada afraad mar walba uu kaa quslin karaa si walba oo aad u xanaaqsan tahay waa qof kaa quslin kara kaana farxin kara xaalad walba oo aad ku sugan tahay marka aad haysato qofkan oo kaleeto uma xanaaqsanaan kartid muddo dheer waa haddii uu qaladkaa galay si dabiiciya ayaan iskaga faraxsanaanaysaa noloshaadana waxay noqonaysaa mid aad kuugu macaan calaamada shanaad waa qof naxariis badan mana aha naxariis daciifnimo isagoo xooggan ayuu haddana naxariis badan yahay wuu ku garab siiyaa xitaa ha ahaato inaad ku laabato waxbarashadaada si aad u soo dhammaysato ninka wanaagsan wuu kugu taageerayaa wixii wanaagsan oo aad ku haminayso marnaba kumana ijibiyo kumana dareensiiyo inaad tahay qof aan waxba samayn karin mar walbana wuxuu ku dadaalaa inuu niyadda kuu dhiso guushaada wuu ku farxaa markii guuldarrada kugu dhacdana niyadda ayuu kuu dhisaa talo kasta oo aad rabtay inaad qaadatana waa garabkaaga calaamada lixaad wuxuu si aad ah ugu dadaalaa inuu kalsooni ballaaran kaa helo ninka wanaagsan wuxuu jecel yahay inaad xiriirkiisa kalsooni ka hesho kalsooni la'aanna xiriir ma socon karo wuxuu og yahay kalsoonida inaa lagu helay si fudud ee lagu helo kasbasho kadibna ay tahay in la ilaaliyo oo aan la jibin calaamada toddobaad mar walba wuxuu ku dareensiiyaa inaad qurux badan tahay wuxuu dareensan yahay inaad qurux badan tahay inaad dareento inaysan u baahnayn ereyo yar oo la dhaha keliya sidoo kale aragtidiisa iyo dareenkiisa ayuu kugu dareensiiyaa inaad tahay qof qurux badan mar walba wuxuu ku xusuusiyaa inaad tahay qof soo jiidasho leh oo isaga soo jiidata marka aad qof jeceshahay wax walba oo qofkaas yahay wuu kula fiican yahay adiga ahaan calaamada sideedaad ma ahan qof daniista ah oo naftiisa keliya ka fakara aas-aaska jacaylku waa oofinta ballanta haddii lamaanahaas jecel labadooda mid ka mid ah uu yahay daniiste xiriirkaas waa mid aan sii jiri doonin haddii ninka mararka qaar baahidiisa uu ka hormari kara baahida gabadha uu jecel yahay ninkaas ma ahan mid u qalma in la xumeeyo in la dhowro mooye wuxuuna diyaar u yahay inuu xiriirkan u huro waxyaabo badan calaamada sagaalaad waa qof damac badan oo mustaqbalka ka fakara waana nin ku dadaala sida u rumaynaa riyooyinkiisa iyo kuwaagaba wax walba oo ku soo kordha wuu kuu sheegaa haddii aad haysato nin wixii noloshiisa ku saabsan kuu sheegay ninkaas waa mid si xaddaaf ah kuugu kalsoon calaamada tobnaad midda ugu dambaysa wuu ku garab taagan yahay wakhtiga murugta iyo wakhtiga farxadda wuxuuna diyaar u yahay inuu kula qaybsado dhib iyo dhaaf wixii aad la kulantaan gabar yahay haddii aad haysato nin nuucaan aha marnaba ha iska dayn kuna dadaal mar walba inaad ka farxiso oo jacaylkiina sii laba jibaarmo haddii aad muuqaalkan ka hesha like sar siina sheergaray janaalkana subscribe dheh si aad ula socoto muuqaalada dambe ee aan soo wado waana mahadsan tahay wabillaahi towfiiq.